xalfadhigii kubadda ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyay guddoomiyaha shanta sano ee soo socota hoggaamin doona golahaasi oo noqday Cabdirasaaq Khaliif iyo sidoo kale labadiisa ku xigeen. Haddaba shacabweynaha magaalada Burco ayaan dareenkooda kala duwan ka weydiinay sida ay u arkaan mudanayaashaasi la doortay, iyagoona dareenkoodana la wadaagay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maryo ugu dirayaa Cabdirasaaq Khaliif guddoomiyaha golaha wakiilada, waayo muddo dheer iyo xilli dheer iyo waqti dheer ayaa loo samreeyey in guddoomiyaha golaha wakiilada ay ku guuleystaan isbahaysigu. Marka waxaa la odhan karaa Somaliland baa guuleysatay golaha baarlamaanka, kobisteetka xildhibaanba way guuleysteen. Markaas waxa weeye guushu Somaliland dhan bay soo hoyatay. Haddaanu shacabkanahay waxaanu ka daran celinaynaa oo halkan hambalyo ugu diranaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo dhammaan xildhibaanada dhammaantoodba. Waxaan hambalyeynayaa madaxda maanta tartankoodu ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa kii guuleystay iyo kii aan guuleysanba, labadaba waxaa guuleystay Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland baa guuleysatay. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, guul bay idiin soo hoyatay. Marka sare guusha ayaynu doonaynaa inaannu kasii halkeeda kasii jaro qaado. Somalilandna waxa weeye waa jamhuuriyadda Somaliland geeska Afrika ugu cududa weyn, ugu siyaasadda fiican, ugu madaxda fiican. Madaxda waxaan leeyahay jamhuuriyadda Somaliland shacabku idin taageersan yahay, idinkuna halkaa kasii aan baqaada. Ictiraafkana waxaan idin leenahay gacantiinu ku jiraa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Saddexda xusbina waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Doorashada maanta dhacay waxay doorasho sidii la doonayay u dhacday, mana aha doorasho cid lagu ataagaya ama cid waxa weeyaan meel laga riixayay. Waa doorasho shacabka ay dadka xildhibaanada ay doorteen codkoodii kalsoonidaysa ay siiyeen ay ku muujinayaan xildhibaanadu. Marka waanu salaamaynaa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland, madaxda qaranka, madaxweynaha Somaliland. Waxaan leenahay kulligiinba guuleysta, cidima guuleysan. Waxaa guuleystay Somaliland dhan baa guuleystay. Waanu hambalyeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahir rahmaanir rahiim. Anoo magacaaga ku bilaabay dheel Maxamed Salabaan, waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub ee ku guuleystay maanta. Guddoomiyaha cusub ee ku guuleystay golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u sii hambalyeynayaa faratoon oo oday Soomaaliyeed, oday qaran. Horta aad iyo aad baan islaamayaa maxamed Soomaaliyeed. Maanta ciyaartii socotay way ahayd Barcelona iyo Real oo kale garasa ciyaar khatara baa wadan iyo kulmiyo kala el classico yaa kulmiyo iyo wadan dhex maray garasa el classico soo dii ku guuleystay wadan marka Cabdirasaaq ninka guddoomiyaha Cabdirasaaqna maxay ahayday waanu hambalyeynaynaa ninka kale odayga ah ee Farotona war ku tacsiyadeen waxa ku dhacay yaa baqadir labadan waraxmatullahi taala halka waxaa lagu hambalyeynaynaa Cabdirasaaq Khaliif haddaanu nahay xisbiga wadani isagoo ku guuleystay guddoomiyihii baarlamaanka waanu u tahniyadeynaynaa hambalyo hambalyo waanu leenahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga Yaasin Xarsi Xasan oo ku hadhalinyarada gobolka Togdheer, waxaan aad ugu hambalyeynayaa Cabdirasaaq Khaliif oo ah nin waxgarada oo kusoo korin kara dalka waxyaabo fara badan oo u leh khabiir xagga dowladnimada iyo dastuurka. Waxaan leenahay diciddii nala tartamaysayna haddaan nahay xisbiga aanu u taageersana taageerayaasha xisbiga wadani, waxaan leenahay waa la kala guuleystaa oo qarankeena guuleystay. Hambalyaan leeyahay hambalyo hambalyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Raxmaan Raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Jaamac Axmed. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan si aad ugu hambalyeynayaa sidii dimuqraadiyadda ahayd ee maanta doorashada ku dhacday golaha wakiilada, taasoo ah mid loo baahnaa. Qaranku wuxuu u baahan yahay in isku dheelitir la sameeyo oo muxaafid iyo mucaarad isku dheelitirnaado. Marka waxaan leeyahay haddunbay qaranku guushii dhabadii guusha cagta saaray madaxweynaha Soomaaliland, maan isagana aad ugu hambalyeynayaa sidii wanaagsanayd ee gobonimada lahayd ee ugu soo dhaweeyey wixii halka ka dhacay. Waxa weeyeen taas madaxweynaha ayaana guuleystay mar walba. Marka idinkana waan idin hambalyeynaa. Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bushaawi, Wararka Kalsoon TV.